السلام عليكم اسحبت دقالقه ويلكم باك سدوا ذا شانل كيكا ذا شانل كيكا عصفتي سبسكرايب صار ويلكم تو ذا فاميلي اسحبت دقالقه مركم انتو حياني سمينا شتني رقيقه يا شتني وخنبها او بريسك ان كعنا ادينكي قعدتن ما انت يعني سمينا ان شاء الله سدانو سمينا يعني تسنا دعوشه وعن مركم انتو حيا اسعارن حل عنب واي عيرين افريش باقلقه سنتمر اكو جرا dhinacaana liinaya ii saaran marka saxankaas waxayaa ku jira basal basbaas barbarooni tuun iyo yaanyo marka hadda waxayaan ku bilaabay hal xab cimbihii oo ceeriinka ayaa maqaarka ka fiiqaya cimba bisaal maha cimba ceeriin oo fresh ah waaye xabadaas cimba ayaa maqaarka ka fiiqay kadibna hadda waan sii jarjarayaa cimbaha si fiican u jarjar waakay sidaas u jaraa laftaas ma isticmaalayna lafta geesa ayaan iska saarayna kadibna hadba qoligaan waxa ay igu jiraa qumbo oo hoolan waaye iyo kadibna kuwaas waa basbaas gaduud hal xabatuun wax yaroo cimbihii aan soo jarjaray oo ceeriinka ayaan ku daray marka qumbaha meel ayaan iska dhiganaynaa hadhow aan u soo laabanaynaa hadda mashiinka wax lagu shiida ayaan soo qaaday kadibna waxaan ku daray saddex xabo yaanyo waaweyn waa aan soo jarjaray andeen waxaan ku daraa hal xabo barbarooni ah kadibna waxaan ku darayaa basbaas gaduud afar xabo inta cuni kartid ku dars basbaas andeen waxaan ku daraa nus oo basal aan soo jarjaray kadibna laba xabo tuun ayaan ku daray andeen waxaan ku daraa cimbihii ceeriinka aan soo jarjaray dhan ayaan ku dhex darayaa kadibna nus bakeer oo biyo ayaan ku shiidayaa kadibna hada yaanyada si fiican ayaan u shiidayaa daqiiqo saa'id ah kadig wax dhadhan ah ku dhaafin marka sidaas u fiirsaa asxaabta insha allah marka yaanyadeen diyaar waayo waake waan soo shiiday waa arkaysiin daqiiq saa'id ayaan ka dhigay baaquligaas ayaan ku gadinayaa kadibna insha allah waan karinaynaa soo sufuriyada ayaan dabka saaray laba qaado saliid ah ayaan ku daray kadibna waxaan ku darayaa saddex xabo oo khalfa ah andeen waxaan ku darayaa yaanyadii aan soo shiiday yaanyada markaa ku shubaysa saliid markuu kuliyaa iska ilaali yaanyadu way kugu boodaysaa marka insha allah soo hadda asxaabta waxaan karinayaa yaanyada ilaa toban daqiiqo sidaas ayaan u karinayaa ilaa toban daqiiqo soo hadda toban daqiiqo kadib waaye waxaan ku daray wax yaroo heel ah hal qaado yaroo heel ah ayaan ku daray hal qaado yaroo maraq digaag ah iyo hal qaado yaroo oo basbaaska gaduudka ah ayaan ku daray kadibna nus qaado oo filfil midoob ayaan ku daray basbaaskana qiyaaskaaga intaa adiga afkaa kuu qaadaa ku darso laasim maaha wax badan ayaa ku darsatid soo intaas ayaan ku daray marka hadda waan sii karinayaa hadda waxaan diyaarsanaynaa timirta baaquligan waxaa iigu jiraa timir laftan waan ka saaraysaa lafaha dhan ka bixi timirka aakee lafaha ayaan ka bixiyey kadibna baaquligan kale waxaa iigu jiraa raqey marka hadda waxaan ku qasayaa wax yaroo biyo qandac ah ayaan ku qasayaa raqeyga andeen timirkana wax yaroo biyo qandac ayaan ku daray ilaa laba daqiiqo ayaan qasayaa laba daqiiqo kadib insha allah wuu dhilaalayaa si fiican markaa biyo qandac lagu qaso hadda waa arkaysiin laba daqiiqo kadib waaye baaquliga qaada sidaas ayaan ugu qasaya raqeyga dhaqso ayuu dhilaalay marka insha allah almost diyaar waaye hadda waan shiideynaa marka mashiinka lagu shiida ayaan soo qaaday timirta ayaan ku shubay kadibna waxaan ku darayaa biyaha oo raqeyga ayaan miirayaa ayaan ku dhex shiidayaa timirta andeen si fiican u shiid daqiiq saa'id ka dhiga sigane timirta iraqeyga si fiican isku shiid waakay diyaar waayo waan shiiday markaada timirteen waan diyaarsanay iraqeygeeni waxayaa u noqonaynaa maraqeeni maraqeeni waa inoo karkareysaa markaad waxayaan ku darayaa yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa yaanyo shiishiidka markaa ku dartid ilaa laba daqiiqo ku kari yaanyo shiishiidka kadibna insha allah waxaan ku dareynaa timirtii raqeygii aan soo shiiday ayaan ku dhex daray andeen waxaan ku daraa nus qaado cusbo ah cusbo qiyaaska ku darso inta afkaa ku qaadayo andeen waxaan ku daraa hal qaadiro sukar ah kadibna hadda waxaan ku daraa hal xabo liin aan soo miiray dhanaan inaa ii noqdo ayaan rabaa marka xabadaas liin ayaan ku daray because waxaan rabaa dhanaan iyo macaan inuu noqdo marka sukarna waa ku jiraa liin iraqeyna waan ku daray iyo timir marka maasha allah shitniga raqeyga aad ayuu u fiicnaanayaa macaan ayuu noqonayaa
سو إن شاء الله أصحاب تسداس الله سعود واكي ديار واي شتن رقيقين مركادو حيان سميسينينا شتنين قنبه حيان سمينا يا هاد ماشين كو حيان كو شوي قنبه هال قنبه واي ولا سو هول فريش اي قنبه وحماها بعد ديار كما مركا قنبه فريش وهال حبو كدي منو حيان كو دراعين به عيرين كان سو ججر ايان كو دراي عندينو حيان كو درا أفر حبو بسباس كدود اي هال حبو تون اي كدب نو حيان كدري نسخة دا عزبة هي نسخة دا سكرة مركان كدرا كاميرا ودن سنين ودارنا عملينا مركز حتى صاري سو كدب نو حيان كدري نس بكير أو بيئة أيان كشيدا إن شاء الله سو أصحاب تسيدا سولا سعودا نسخة دا سكرة هيات كدريسا أي نسخة دا عزبة انت عاديق أتسمي سنين سيدا يا كحرا مرك إن شاء الله هذا دقيق زائد أيان كدقايا واكي قم بهين ديار وايسي في عنين وشيداي سيداس ايونو نقدي ما شاء الله بس بس كون بها سيداس ايونو نقدي ديار واي سو هاد ويل كينا يان كشبانينا اوكي سي في عانو اركا سيداس ايان كدي كدبنا دو حيان كدرا هالحابولين اه liinta markaa lagu dar aad iyo macaaneysa marka cimban waan ku dar cimbaha dhanaankan waan ku daray liina waan ku dar maasha Allah soo saarti qaaliga shid qumbadeena oo basbaaska diyaar waay maraqeena basbaaska gaduudkan waa kay diyaar waay marka saaxabta I hope insha Allah ina ka sheen recipe-gan maanta aan isamee If you like this recipe, thumbs up, like and share the si walala kali organic faidan. At the channel ke ko accepted na subscribe sa. So my good people, khair badan ani da faya. Video gudan ba ismakli donna da mantina as always. Da hodi ko hasusta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.